munaasabada oo ahayd mid xariga looga jiray masjidka Al-Rahma oo laga hirgeliyay xafada Farjano ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada diinka magaalada Kismaayo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada. Masjidkan oo dhismihiisu socday muddo 3 bil ah ayaa waxa hirgelintiisa gacan ka geystay muassasada Abu Bakar Al-Sadiq. Ugu horeyn waxa xaflada masjidka daahfuray Sheikh Muhiddin Mahad Cilmi Waliyullah oo ka mid ah gudiga masjidka Al-Rahma. Alxamdulillah Rabbil Caalamiin, alxamdulillah Rabbil Caalamiin. Masjidkan oo muddo hadda dhismihiisu si toos ah u socday 3 bilood ah ayaan maanta gaba xarjarkiisa u fadhinaa insha allahu bidni lbaari waxyaabaha dhammaystee waxyaabaha dhimanna aan rajaynayo inay khadka ku jiraan oo ay dhammaystirmi doonaan haddii allah awoodda lihi ogolaadana aanu ku rajo weynahay inuu noqdo masjid weyn oo jaamica oo macmuur ah. Dhanka kale waxaa isna madasha hadalka jeediyey maamulaha muassasada Abu Bakar Macalin Cabdullaahi Mahad Cabdi. Bisha kuwa 2022 waxaa farxad weyn inoo ah inaynu u fadhino in xarig jarkii masjidka Al-Rahma ay fulinaysay muassasada Abu Bakar Sadiq, in anigoo ah mas-uulka muassasada gacantana ku haya dhismaha masjidkan. Runtii muassasadan waxay dhisan tahay muddo kooban 11 bilood ah, laakiin waxqabadkeeda aad u ballaaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey masjidkii labaad inaynu maanta xarig jarayno masjidka Abu Bakar Sadiq iyo xaruntiisa oo weyn ee ku xareysan yihiin ilmo agoona 250 agoona inay muassasada gacanta ku hayso. Qaar ka mid ah culimmadii iyo odayaashii ka soo qayb galay xafladan quruxda badan ayaa u duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka, sidoo kalena la dardaarmay dadka ku soo tukanaya masjidka inay ilaaliyaan nadaafadda masjidka Al-Rahma. Marka koowaad erey waa duco, oo intii masaajidkan isagoo dhul hoos ka bannaana wuxuu yahay aan lahayn bilowday intii dhexda kaga dartay intii maxaan ku raada ayay dib ka dhammaystirtay. Intuuba waan u duceynaynaa insha allahu ilaahay haduu yiraahdo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ajir khayr qabo, ilaahay ha ka siiyaan leenahay, ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda akhrana allah u kaban leenahay. Intaa waa duco waxaan u duceynaynaa dadkii walaalaha muxsiniinta ee dal iyo dibadda jooga ee masaajidka halka quruxda badan soo gaadhsiiyey ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kulley ducaa way dambaysaa, marka kulley abaalkooda ilaahay baa jazeen subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa abaal marnaya muraadkoodana allaha gaadhsiiyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi walyawmi laakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaat walam yakhsha ila allaha facasa ulaa'ika an yakuunu min almuflixiin. Dadkii ka qayb qaatay masaajidka ee muxsiniinta ahaa ee dhisay, marka labaadna waxaan u ducaynayaa haduu ilaahay yiraahdo dadkii dhulka bixiyey, maxaa yeelay masaajidka dhismihiisa waxaa ka horeeya dhul in la helo. Mar haddii aan dhul la helin masaajid lama dhisi karo. Marka labada qaybood ilaahay miisaankooda akharo ha ugu daro. Cabdiqaadir Axmed Cali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.